السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب دواسو هم بليانينا دمانت لنا هاي هم بليو سيجارة وحنو هم بليانة يا تيمكا هي معلين كودا إيو كنتي إنت الله إنتي كشقيسي هي حريركا إيو إد كستو كنتي قانك جيستي inay dhalinyaradaasi soo aruurintoodii hore soo tababaridoodii soo safrintoodii ilaa yaani dhiirigelintoodii cid kasta oo ka qayb qaadatay inay koobkaas gacanta kusoo dhigaan runtii oo mahadcelinaynaa. Aniga habeen dhaweyd waan kulanay dhalinyarada iyo macalimiintooda, waxaan ku yidhi haddaad soo guulaysataan abaalmarin weynaad leedihin, marka waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo abaalmarintii. Waa naga diyaar. Waxaa kaloo lagu sheegayaa ta soo socoto ee Algeris lagu qabanayo, taas hadday soo guulaystaan iyadoo abaalmarinba lama dhihi karo, magac kale loo bixinaya waxaas runtii ciyaarta in lagu guulaystaay. Markii dhinaca laga fiiriyo waa ramsi, waxaa laga yaabaa inaan lacaga badan ka helayn, inaan xoolo ku helayn, waxaan ku helayn, laakiin waxaan ku helaynaa wax muhiim ah. Waxaan ku helaynaa in calankeenu uu kor u qaadmo ummadaha dhexdooda. Waxaan ku helaynaa inaan sharaf yeelano. Waxaan ku helaynaa inaan magac yeelano. Ku helaynaa sidaa darteed micno ka weyn in ciyaar lagu guuleysto ayay i tusinaysaa aniga waxa dhacay. Micno ka weynay leedahay, waxay tusinaysaa ummad dhimatay oo soo noolaatay. Qofka hadduu dhinto soo ma dhinto, laakiin aniga hadda waxay tusinaysaa inaan soo noolaanay oo aan dhimashadii ka soo noqonay oo aan soconno ayay i tusinaysaa. Waxaa bilowday xilligii guulah, waxaa dhammaaday xilligii guuldarooyinka iyo jabka ayaa soo dhama. Caawa, waxaan u dabaaldegaynaa in dhalinyaradeennu ay koobkii soo qaadeen ay ku guuleysteen. Waxaan halkan runtii iyagana ugu hambalyeynayaa kuwa iyaga la leeg oo iyagana ku guuleystay koobkii amniga inay qaadaan oo cadow jabiyaan. Marka guuluhu waa guulo, waa xilligii guulaha. Waa saan sheegay, guuldarradu way dhammaatay. Dadka Soomaalida ah, niyad jabkii waa dhammaaday. Waxaa bilowday niyad wanaagi, waxaa bilowday Soomaalida inay kor fiiriso, waxaa bilowday qabkii saxda ahaa ee Soomaalida inuu soo noqdaa bilaabatay. Hadda qabku waa sidan: waa inaad guul dul fadhidaa qab la dhaha, inaad cadowga ka adkaataa qab la dhaha. Kan hadda cadow kuma tilmaamayo, laakiin kan ka hadlayo waad garanaysaa. Marka wiilasheenna caawa ku jira dhufaysyada ee runtii cadowga maalmahan dhan ka kaxaynaya waddanka ka xoreynayay, hooyooyinka runtii daba taagan, gabdhaha Soomaaliyeed ee daba mashxaradaya, odayaasha iyagoo hor socda dhimanaya oo ku shahiidaya, waa marxalad cusub oo waxaan galay ah tii hore ka bedelan, oo ah marxaladda nasriga, marxaladda guusha, iyo marxaladda soomaalinimadii saxda ahayd oo soo noqotay. Marka taas weyn bay tanina qayb ka tahay. Marka waxaan leeyahay ciddii Soomaalida meel kastoo joogta waanu hambalyeynayaa, waxaana leeyahay inta dibadda joogta iyo inta dalka gudihiisa joogtaba, jabkii waa dhammaaday, qixii waa dhammaaday, ya waxa weeye magac xumadii waa dhammaatay. Waxaa bilaabatay beesh cusub ayaa furmay oo kii saxda ahaa ah. Sidaa darteed niyadda ha la dhiso. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis, wiilasheenna ayararkaa waxay horseedeen hadda isku xirka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaalayihiin meel kastaba ha joogaan. Waxaan ogahay inay in badanoo ka mid ah taageerayaashu inay ka imaadeen halkan, inay ka imaadeen, inay qaarkood diyaarada ka soo qaateen jigjiga
oo ay taageerayeen waxay ku tusinaysaa dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad walaal ah oo wada dhashay oo ay ka dhaxayso dhaqan iyo dhiig iyo dhacaan intaba uu ka dhexeeyo oon meel lagu kala baxayn sidaa darteed ciyaartan yar iyo guushan yari waxay soo celisay iyadana dareen hore oo soomaalinimo oo walaalnimo oo jiray bay dib u soo celisay marka ciyaartu waxyaabaha ay leedahay ayay ka mid tahay inay dadka midayso inay walaalayso yacni dareenka qofka caadiga markuu ka baxo waxyaabaha kale ee uu aada u dareemo oo xamaasadu kacdo waxaa soo baxa qofka naturkiisa wuxuu ahaabaa soo baxa marka inaad soomaali ahayd markaqofkadhamogtahay shalay dadku meeshay taagnaayeen xamaasada meeshay ka taagan tahay waxay ku tusinaysaa in waxaa kacay dhiiggoodii waxay u noqdeen originalkoodii soomaalinimadoodii marka xuduudii oo dhan baa dhammaaday wixii oo kale o dhan baa ka dhex baxay waana midaas midda aan doonayno inay soomaali ay noqoto walaal ah oo wax wada leh waxaan ugu baaqayaa mar kale dhallinyaradan habeenkii anigoo la dardaarmay oo waxaan ku yidhi dhowr shay waana middaan aniga aaminsanahay in lagu guulaysanayo midka ugu horeeya waxaa wahe waa in ay iyagu ismaqlaan oo ay walaalo ahaadaan waa in ay dhaqanka wanaagsan ay qaataan anigu dad baan nahay soomaaliya muslimiin baan nahay marka waa inay ducaystaan waa inay salaada aada ugu ilaaliyaan waa inay qur-aanka akhriyaan waa inay soomaali noqdaan soomaalinimadaa wadata waxaas soomaalinimada iyo muslimnimada way isdhexgalaan sidoodaba waa isku mid soomaali hadduu yahay waa muslim marka dhaqankaas aan cayda aqoon akhlaaq xumada aqoon oo aan xaasidnimada aqoon oo walaaltinimada iyo ixtiraamka ku dhisan ayaa la rabaa inay dhallinyaradanu ay qaadato dan markaas guusha ay weydiiyaan way guulaysanayaan waxaa laga rabaa inay waalidiintooda ay ixtiraamaan oo ragga tababaray iyo gabdhaha ba tababarayaashooda iyo macalimiintooda inay ixtiraamaana laga rabaa ay ka dambeeyaan oo ay dhegaystaan iyaga ay dhegaystaan iyadan intaasna waa laga rabaa waxaan ugu baaqayaa waan kusoo gebagabaynayaa runtii dadka soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan ku celinayaa waxaa bilaabatay sanadihii guusha guuldaradii baa dhammaatay niyadda hala dhiso soomaalidu jabka waa inay ka baxdo waa inay ka baxdo kala qoqobnaanta waa inay ka baxdo cuqdada waa inay ka baxdo wax kasta oo kala dhex gala soomaali heshiisa waa inay sheekadu kusoo ururto marka wax walba waan ku guulaysanaynaa markaas waa la hubaa inaan ku guulaysanayna haddaan annagu istaageerno haddaan maxaa jira hadda macalimiinteena waa arkiseen nin soomaaliya tababaray nin soomaaliya geeyey nin soomaaliya kusoo guulaystay koobkii soo qaatay waqti waxaa laga yaabi lahaa inayna dadkeenu marka hore saas isu aaminsanayn laakiin hadda mar haddaan is aaminay halkaas ayay sheekadeenu maraysa marka waan guulaysanay cadowina waan ka guulaysanay oo argagixisadaha ciyaartii iyo meeshii dadku isugu imaaday iyo civilizationka adduunka isdhexgalkiisiina waan ku guulaysanay guul calaa guul baan idin leeyahay mar kale congratulations qof kastoo soomaaliya meesha